wasiirka maaliyadda maamulka hirshabeelle ayaa maanta waxa uu daahfuray imtixaan ay u fadhiisanayaan 30 ka mid ah shaqaalaha cusub ee ka mid noqonaya maamulka hirshabeelle sida warkan uu kaga soo diray magaalada Baladween Maxamed Ibrahim Siyaad. Wasiirka maaliyadda iyo daqli aruurinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle mudane Maxamed Maxamuud Cabdiille Maxamed Deere ayaa maanta magaalada Baladween ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu si rasmi ah kaga daafuray imtixaan ay u fariisteen 30 ruux oo isugu jira rag iyo dumar oo noqonaya shaqaalihii ugu horeeyay ee daqli aruurinta wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle qaybteeda magaalada Baladween ay qaadanayso. Imtixaanka oo ahaa mid uu si gaar ah u soo diyaariyey wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ayaa ku aadanaa dhaqaalaha iyo qaabka loo maareeyo, waxaana madasha daafurka goobjoog ka ahaa madax ka kala tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraanna. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo gudoomiyeyaasha ururada dhalinyarada iyo haweenka gobolka ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxayna ammaan ugu qubeeyeen wasiirka maaliyadda Hirshabeelle maadaama uu noqday sida ay sheegeen wasiirkii ugu horreeyay ee shaqo abuuris u sameeya shacabka ku nool gobolka Hiiraanna. Wasaaraddu u horreysay ee shaqada noo soo bandhigto runtii dadka maaragtay ma fahamsana weyna joogada wasaaradda shaqo keenayso marka tijaabo waa tijaabadan waxay horseedi doontaa maaragtay in wasaaraddu rajadeed ay fiicnaato. Waxaa meeshan isugu imaaday dad badan oo rajaynaya maaragtay inay shaqadaas ilaahay qofka u calaqado maaragtay uu ku sabro qofkii waayna maaragtay insha allah asna shaqooyin kale heli doono. Wasiirka runtii waxyaalahan ku farxo sheeg waxaa waa in imtixaankii su-aalihii inuu asiga ahay keliya. Waxaan ragaadiyay oo soomaaliya dib u dhigi waa musuq waa musuq haddii maaragtay laga gudbo wax badanaa nahagaaga insha allah waxaan rajaynaya guul wacan. Nin walba waxaa taaba mas-uuliyaddii loo dhigiyo inuu adkeeyo sharci ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed dakhliga la soo ururiyo meeshii loogu talagalay ay marto ama intii loogu talagalay ay ka shuruucda wasaaradda maaliyadda ama dakhli ururinta way fara badan yihiin. Ugu dambeyn wasiirka maaliyadda iyo daqli aruurinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Deere oo warka qaatay ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyay shaqada wasaaradda maaliyadda iyo muhiimadda ay leedahay shaqaalahan cusub ee gobolka Hiiraan maanta ay ka qaadatay isagoo geesta kale ballan qaaday in maalmaha soo aadan tababaro loo furi doono shaqaalahan iyo weliba kuwii kale ee horay u shaqeyn jiray. inaan galbar ka hor shaqaalno wasaaradda maaliyadda. Hadda waxaan u diray wasaaradda maaliyadda waxaan u diray wasaaradda iyo daqli ururinta. Daqli ururinta cashuur ma waa daqli ururinta. Daqli ururintaas waxaa hoos loogu xariiqay inay tahay muhiim maaliyaddu waa fara badan tahay laakiin qaybtaan haddana waa lagu sii arkay waxa la yidhi daqli ururinta. Daqli ururintaas muhiimadeedu waxay tahay waa lacagtii ay ku shaqayn lahayd dowladda Hirshabeelle oo dhan nooc kasta ay noqoto. Haddii halkaan ku jirno lacagta wasaaradda maaliyadda laga rabo korontada ugu socota waa laga rabaa, dadka shaqaalaha meeshan jooga waa laga rabaa, ama lacagnaan ku shaqeeya ama iyasan ku shaqeyn ama wax yaalaan ama iyasan helin wasaaradda laga rabo, budgetkeeda laga rabo. Waxaan leeyahay wasaaradda waxa laga rabo waa muuqata cid walba u muuqata. Waxaan idinka rabaa gacanka ku guulaysataan inaad shaqadaas xooga saartaan ninkii ku dhacana meel aseer ku habboonaan geynayso tegineyo horta ku bishaaraysa maadaama ay soo qadantee imtixaankii aan soo baxnay. Marka hore waxaa fariisatay 24 hase ahaatee 6 kala ku soo kordhay totalku waa 30. 30 kaas ayaa imtixaankii hadda aan kasoo dhammaanay. Sidaad arkayseenna waxa waaye ururadii haweenka iyo dhalinyaradii maamulkii iyo taliyihii maxamuud raaga booliskii iyo dhinaca sharciyada iyo waxaasoo dhan ayaa goobjooga ahaa. Wax cadah oo qof walba indhihiis ku arkaya ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo dhex baxaan raggii maaragtay daqlo ururinta loo xilsaari doono kuwa hadda jirani oo horay u joogana ayuna
imtixaanaada geli doonaa oo tababari doonaa wasaaradaha kalena maadaama wasaaradda maaliyadda ay hormuud u tahay xagga dhaqaalaha wasaaradaha kalena ayagana sidoo kale ayaan soo socdaan oo hawshooda qabsan doonaan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalosan TV, Beledweyne.